السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaynu soo qaadanaynaa waa sheekadeenii adigu idhaaftay balaayatinka dhowro waa qeybtii labaad. waxay noo socotay sheekadu magan oo buurkii yar ah ee aabihii ku soo hoyday dabadeeta markii uu seexday ayaynu inoo joogtay. halkaasay nooga sii socon doontaa. waxaa laga soo doogay qixii 1988 dhacay oo imika laga joogo 12 sannadood. xaaji mooge xilligaa qaxo uu dhacay wuxuu ahaa tijaartii u qaxay magaalada qaahira, waxaana ugu dhashay 2 mataanood ee ismahaan iyo ayaan. ismahaan iyo ayaan dugsigoogii hoose dhexe waxay ku soo dhammaysteen magaalada qaahira dalka masaarida. magan dhinaciisa kale markaynu eegno wuxuu ahaa dhalinyartii ku soo barbaartay ee kolkaa la soo kicitintay waktigii qaha iyo qaxootiga lagu jiray. runaantii kolkaa noloshiisu halkaasi ayay saamey weyn ay ku yeelatay barbaarintiisii iyo la kicitaankii dhalinyaro. runaantii qaxootiga ayuu kusoo barbaaray. markii lasoo noqdayna waxay ku soo noqdeen halkii deegaankoogii markii hore uu ahaa ee ay ka qaxeen waa galooli. magan waata inu hore usoo sheegnay wuxuu habeenkii isrogo oo kolba dhinac u seexdo kol uu dhabar u jiifo. waagii baa iftiimay. markii waagii aftiimay gogashii ka kac isagii aabihii diyaarsadeen runaantii quraacdii iyo wixii loo baahnaa. waa maalin sabtiya, waa maalin jimcaha. maalinta jimcaha run ahaantii magan wuxuu la shaqayn jiray aabihii waqtiyada uu fasax yahay oo dhuxusha ama ay iib geynayaan ayuu la shidi jiray amba wuxuu kala caawin jiray rarka dhuxusha aabihii. laakiin maalintaasi aabihii fasax ayaynu iska galanaa buu yidhi. waxaanay magan iyo aabihii ahaayeen dad ku wanaagsan xagga diinta. waxay u labisteen salaadii jimcaha, salaadoodii bay iska soo tukadeen. wuxuu iskaga soo noqday magan gurigii amba deegaankii uu deganaa. kolkaa wuxuu fadhiistay geed yar oo kolkaa harqodaal baa la yidhaahdaa, guriga buulka hortiisa ku yaala, kaasi oo maalintii inta aanay cadceedu dhicin maalmaha uu fasaxa yahay iyo maalmaha kaleba uu wax ku akhrisan jiray. waayo mugdigu haddii uu soo galo xitaa dee ma haystaan nal uu wax ku akhristo. runaantii buuggii wuxuu soo fadhiistay geedkii harqolaalka, wuxuu soo qaatay buugaagtii iyo warqadii ayuu kolkaa rabaa inuu akhris ku bilaabo. magan aada ayuu kolkaa u daalan yahay. runaantii warqadanna waxay ahayd mid aada madaxiisa u wareerisay ilaa habeennimadii oo aanu hordaba ka seexan. runaantii isagoo kolkaa ku tallamayay habeen iyo howdheeri waa lay dhibtay.
dharaartuna iima kaa dhaanto naf yahay buurtan qaafo qaadi tidhe qiyaasoo bal sideen u qaadaa waa wax ku culus warqadani kaaf iyo kala dheeri naf yahay ku hatee waxaanan karaynba keeni tidhe kodana iga tuurtay oo ku kufee haddaan ku kadeedin naf yahay ku furaanahay waxa weeyaan way ku culus tahay farintani ma qaadi karo waayaha ku nool yahay iyo duruufaha ku xeersan runtii ayaa mar kastaba uga dhigaya inuu yahay kacaan isagu doornayn nacam doornayn markaan ku leeyahay karti ilaahay hibooyin badan wuu siiyey laakiin aragtidan dhibtan dheer ee ku soo noolaa muddada dheer ayaa keentay kolkaa inuu had iyo goor isku arko qof fictama amba qof dhibana ah oo aan nolosha door weyn aan ku lahayn amba door soo dhaweyn aan marnaba runtii ku yeelan karin magan wuxuu ahaa hibo gaara mid ilaahay siiyey waa wiil nacam kolka la eego foolkiisa foolka waxaa loo yaqaanaa wejiga quruxdiisa qaabdhismeedkiisa wiil dhisan oo qurux badan buu ahaa tacliintana wuxuu ahaa arday nacam very talenta oo ilaa fasalkiisi koowaad ilaa maanta oo foontuu yahay nacam wuxuu ahaa plus a ardayga lagu qiyaaso amba maadad kastaba marnaba boqolka kama hoosiisa waa ilaa intaa ardayga koowaad ayuu baxyay maantii wuxuu ahaa arday isboortiga ku fiican oo isboortiga ku fiican arday karti badan ayuu lahaa oo waayo aragnimo nacam dee ku soo koray rajanimo oo kolkaa hawl kara laakiin isagu warqadani way ka wereersay warqadii uu furay warqadii kolkuu furay waxaa kaga soo baxay horta warqadda kuma qorna af soomaali af ingiriisina kuma qorna warqadda waxay ku qoran tahay af carabi marka nature of love laga hadlayo nacam qoraal lagu sameynayo dhambaal jacayl warqadda carabiga luuqadda carabiga la yidhaahdo waa luuqad aada iyo aada u ballaaran oo ku wanaagsan tabinta nacam marka laga hadlayo qeexidda sifaynta jacaylka warqad aada u qurux badan bay usoo qortay kolkaa ismaan carabi ku qoran koligaraafka loo qoray kaligaraaf waxaa la yidhahdaa waa qaabkan farshahanka farta qurxinta loogu qoray suugaanta ku jirta gabayada ku jira geeraalam magan wuxuu ahaa wiil carabiga aada iyo aada ugu fiican oo ugu wanaagsan run ahaantii warqadii ayuu kolkaa bilaabay warqaddu maxay gudbinaysaa fariimihiisi maxay gudbinaysaa waynu fahnay oo waynu maqalnay fariintii iyadoo soomaaliya codkii talmuuna ee qiimaha badnaa ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo fanaankii faysal cumar mushtaaq macalinka weyna ahaa waa dhambaalka warqadda ku qoran kolkaynu soomaaliya u turjuno wuxuu noqonayaa midhaha aada maqlayseen ee ruaantii iyo codka tolmuun warqaddii kolkuu akhriyey ee fariinteedii arkay ee uu nuxurkeedii arkay ayaa waxay noqotay warqaddani warqad nacam jawaabtu wuxuu ku jawaabi lahaa magan iyaduna u baahan nacam
qaab dhismeed. waayo warqadaha markaad qoraysid waxa weeyaan ee uu dhambaal jecel yahay, amba haddii aad qoraalka waxaa la yidhaahdo academic writing nooc doonaba haadee aad qoraysid, waxa weeyaan waa inaad adiguna dee qaabka loo qoro amba qaabka waa hibo, waa talent. matalan oo kale waxaa lagu leeyahay haddaad sheeko matalan oo kale dee haddaad qoraysid amba sheeko jacayl amba waxay doonto haddaad aatid dee haddaad ku bilowday beri waxa jiri jiray iyo waxa halkaas soo socda iyo wixii sheeko noqon maayaan. waxaa la doonayaa erey inaad goobti keentid akhristaha u sifeeya nuxurka oo geeya xilliga iyo dareenka. waa inuu safarkaa ka mid noqdaa. waa goor galab ah ay saacaddu tahay 6 iyo barkii galabnimo. waxaa lagu jiraa xilliga gugaha ee dhulku barwaaqada yahay, geedaha waxaa isqabsaday ubaxyo caynbacayna. kolka nacam aad qoraal ahaan aad qoraysid matalan sheekada wuxuu noqonayaa wuu raacayaa markaa qoraagii oo safarkaasu akhristihii safarkaasu ka mid noqonaya. kolkaa warqadda dhambaalka jacaylkuna waa cajaayibta. waa inay suugaan noqotaa, waa inay dareen gudbin xitaa runaantii. calaa kulli xaal magan warqaddii dhamee waxay ku qaadataba ilaa galabtii qor. wuxuu ku qorayaa isaga qudhadiisi waa carabi, oo carabi baa loogu soo jawaabay isagu. kolkaas soomaali kuma qorayo. carabi ahaan waataynu sheegnay ismahaan waxay ku dhalatay kolkaa waktigaa la qaxay labadan mataanood waa ismaaniya ayaana qaahiray ku dhasheen. waa carabiga waa baaxuuri, waa bilhaaqi. luqadda faransiiska iyo ingiriisigana waa very influent. magan qudhadiisu carabiga waa bilhaaqi, luuqadda ingiriiskana waa very influent. labada luuqadoodba wuu ku qori karaa. ta soomaaligana waa baaxuuri weyn runaantii. kolkaa wuu u yeeli karaa warqadda. calaa kulli xaal magan warqaddii dhamee habeennimadii intay aanu gobolku u dhicin bilow inuu safar haddana magaaladii u galo si kolkaasi inflow qurux badan oo kolkaa dee ugu galaya warqaddii. bal waxaynu eegi doonaa beri tooloo sabtiya iyo wixii ka yimaada. habeennimadii markii uu magan ay casheeyeen isaga iyo aabihii hurdana loo diyaar garoobay, habeennimadaasina wuxuu noqday habeen kaloo labaad oo ka darankii. oo waa kan le habeen yahow dheeri waadi dhibtay, dharaartuna iima kaa dhaanto, naf yahay buurtan qaafo qaadi jiree qiyaaso bal sideen u qaada, kaaf iyo kala dheeri naf yahay kohatee waxaanan karaynba kaan jiree kodana iga tuurtay oo ku kufee haddaanan ku kadeedin naf yahay. habeennimadiina siduu kolba u talamayay wuxuu kolkaa warqadii si fiican buu buuxiyey. go-aankiisi uu gaadhay inay siday noqotoba ay laytal khadar u soo galay. laytal khadarkan haddii usoo galayna inuu dee bal dee waloo aanay dee isku darajo ahayn, dhib kastaba ha kaga kulanto amba aabaheed amba waalidkeed, waayo reer ladan bay ka dhalatay.
reerkoogana mustafa magan aabihii waxa uu shubayo waa macmiil dhuxusha u shubo waa cajaayib run ahaantii caajimooge iyo ayuu u shubaa kolka guriga ismahaan iyo ayaana waxaa dhalay hooyo wanaagsan oo kolkaa hooyo bil yidhaa hooyo naxariis badan oo weliba aqoon iyaduna asalkeygii hore reecadmeed ahayd jaamacad ka baxday oo kaadamiga oo waayaa fahamsa walow dahaaji mooge aanu yaraantiisii wax aqoona aanu lahayne laakiin tijaar iska ballaadhay oo ilaahay maal siiyey u noqday oo ayar adag tahay xogogaalnimada markay duruufo caankaasiya ay yimaadaan inantiisii ay jeclaato magan waxay noqon doontaa aanaynu garan bal waynu eegi oo run ahaantii inuu yidhaahdo dee uma qalantid yowaad u qalantaa waagii wuxuu habeenkii kolba dhinac isku rogo waagii maamo kolkay salaadii subax ay tukadeen isaga iyo aabihii ee ay jamicii isku xidheen ayuu balcadiisii iyo uniformkiisii ayuu diyaarsaday wuxuu kolkaa cagta wax ka dayey kolkaa wuxuu joogsaday daabuudkii oo markaa la gelayo waa daabuud dheer waa ardaydu safkii ay joogsanayaan safkii markii ay joogsadeen kolkaa birsaboolkii ayaa halkaa khudbad ka akhriyey iyo waajibaadka ardaydu ay qaban doonaan iyo macalimiinta xiisaskooga maalintan maanta daadihin doontaa waxaa la wada galay galaas waxa weeyaan galaaska galeen waa form 2b waa ismahaan iyo ayaan mitaanteedii iyo magan iyo ardaydii kale ee run ahaantii waxay xiisaduhu istaba joog ahaadaan oo macalinba macalin bedelaba waxaa la gaadhay kolkaa xilligii break timeka la odhanayay amba xilligay ardaydu u baxaan nuso saacaha magan iyo dhowr arday oo ka mid ahaa awood umay haysan inay kolkaa iyagu nuso saaco tagaan oo kolkaa meelaha dee askriimada iyo zaambuusaha hoteelada lagu iibinayo ee qaaliga ah awood uma leh kuwa jabanna qaali uma leh geed bay kolkaa nusaaca iyagu ku sugi jireen intay ardayda kale soo noqonayso geedkaa waxaa la ohan jiray geed fiqri baa la ohan jiray nacam geed fiqrina waxaa loogu bixiyey ardayda tabaalaysan ayaa xilligaa ardayda kale ay nusaacaha tagaan iyagoo halkaasi intay ku maqan yihiin geedkaa iska fadhiista oo kolkaa wax akhris bay bilaabaan oo ay ka faa'iidaystaan iyagu intay ardayda kale dee ku maqan tahay nuso saacahoogi iyo waxoogii runaantii geedkii oo caadada ahayd ayuu kolkaa magan iyo ardaydiisii ay isku kooxda ahaayeen ba ay fadhiisteen magan kolkaa wuxuu la soo kala baxay buug fisigisa iyo buug kale oo kan lagaga shaqeeyo shaqada ah kolkaa wuxuu solution halkeegii raadinaya kolkaa shaqo kolkaa assignment fisigisa oo loo dirayo inay shaqo gurigu qaataan ahaayeen laakiin isagu xilligaasi ayay isaga iyo ardayda saaxiibadiiba ay kaga shaqaystaan isagoo buuggii kolkaa ku foorara oo ka shaqaynaya ayaa waxaa xagga dambe dhabarka kaga yimid laba qof ma dareemayo waa ayaan iyo ismaan kolkaa ismaan baa labadiisa indhood ayay sidaa uga saartay intay xagga dambe kasoo wareegtay wuu yaabay kolkaa waa gacmo aad naxariis badan oo aanu aragba weligii magan brafuniska iyo udgoonka ka soo baxayana waanu dee waa udgoon aanu dee weligiiba arag isagu waxa uu udgoon ahaa qiiqaa yaree buulka
ee ay cuntada ku karsanayaan ee marna ay dee saddexdaa dhadhaar kulaalayaan ayaa kolkaa baraafuun riixad aada u cajaayiba ayaa barnaamijkan amba sheekadan adigu i dhaaftaye bal ayatiga ha dhowro qaybtii labaad halkaasaynu ku joojin doonaa waxayna sheekadu inoo joogtaa mustafe magan magan oo labadiisa indhood lagu dahaadhay laba sacab oo gacmood oo aadna u naxariis badan ayay inoo joogi doontaa sidaa iyo nabadgelya iyo qaybta labaadaad sugtaan